dee qaranku uma dabranaanayo xilgudasho la'aan ka timiday dee dad gaara. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ansixinta qorshaha miisaaniyad sannadeedka qaranka ee dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliland, taasi oo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu ay soo jeediyeen in miisaaniyadda golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku shaqeeyaan miisaaniyaddii sannadkii hore ee 2022. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, oo maanta warbaahintu ay wax ka weydiisay arrinta miisaaniyad sannadeedka qorshaha golaha deegaanka, ayaa sheegay in kogolo deegaan ahaan ay ku shaqayn doonaan miisaaniyadda 2022-ka, taasi oo ay ansixisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Waxaana uu sheegay maayirku in aan danta bulshada loo joojin doonin cid gaara, sida uu hadalka u dhigay. Horta waa naga sheegnay oo mashaariicahan waa mashaariicihii miisaaniyadda 2022 ee goluhu diyaariyey. Miisaaniyadda waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horta miisaaniyadaha dowladaha hoose ku shaqo leh. Mas-uuliyadda dhaqangelintana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iskale degmooyinka. Miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daraa un inay ka muuqato xubnaha golaha wakiiladuna tala soo jeedin unbay lahaayeen. Sidoo kale waxaan runtii jeclahay inaan dadweynaha u sheego miisaaniyaddan diyaarinteedii iyo soo diyaarinteedii golaha deegaanka 3 bilood ka horbaa runtii guddi aanu magacaabay ay gashay si wacan oo ay u dhammaystiran yihiin baa loo soo diyaariyey. Caqabaddu waxay timi ansixinta. Ansixintana waa mas-uuliyad ay gabeen xubno ka mid a golaha deegaanka. Xeerku wuxuu nagu waajibinayaa bisha 9-aad buu golayaasha deegaanka u waajibinayaa in miisaaniyadda la ansixiyo. Dabadeedna annagoo soo diyaarinay baa dee xubnaha golaha deegaanku ay hadal runtii ka keeneen ka duwan miisaaniyaddoo wax kale la xidhiidha. Waxaa timi ka soo bilow 15-kii Sebtembar oo golaha deegaanka uu si guud ula kulmay wasiirka arrimaha guduhu. Waxa uu naga codsaday waxyaalahan kaleenu ka hadlano inaan dambaysiisanno, laakiin maadaama wakhtigii taagan yahay in miisaaniyadda la ansixiyo. Taa marka laga soo bilaabo waxay soo qaadato wakhti. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha wasiirka gobolka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ahaa waraaqo ay wasaaraddu noo soo qorto. Waraaqdii ugu dambeeyey waxa weeye 5 cishaa la noogu soo qabtay, wasaaraddu noogu soo qabatay in miisaaniyadda lagu soo ansixiyo. Markaa markay timiday dee in waajibkeygii ay xubnahaasi muxuu ahaayey qaban waayaan, dee qaranku uma dabranaanayo xilgudasho la'aan ka timiday dee dad gaara oo ujeeddo gaara ka leeyihiin. Deedna waxa weeye go'aankeedii dee wasaaraddu ka qaadato sidii baana lagu dhaqangeliyey. Waxaanu ku shaqaynaana waa miisaaniyadda 2022 wasaaradda arrimaha guduhu dhaqangeliyey. Gudoomiye, su-aashan weydiin waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee hadda aan ka soo horjeestay miisaaniyaddii golaha deegaanku waxay soo kala sheegeen in ay jiraan kalfadhiyo kale oo golaha deegaanka oo caadi ahaa oo ay sheegeen inaanay maayirku loo baahan yahay inuu qabto, bal kalfadhiyadaasi maxaa sababay, maxaa joojiyey dhinaciina? Kalfadhiyadii noogu dambeysay caadiga ahaa waxaad ka wada warqabtaan inuu de khilaaf ka dhex bilaabmay golaha uu ku xidhmay oo weliba xubnahaasi dee ay ka baxeen runtii oo uu ku xidhmay khilaafkii weli uu taagay meel dee laysku hayo oo lagu kala aragti duwan yahayna dee laysugu iman maayo. Markaa muhiimadda waxa weeye shaqada waxaa ka horeysa in khilaafka xal loo helo, arrimaha la dhammeeyo, dabadeedna shaqadii la gudagalo. Insha allahu tacaala anagu way iska dhammaan doona. Waxaa laga yaabaa qofka bini'aadankii dee inuu shaqooyin kaleba ku mashquul yahay. Waxaan isku haynay iyo howlaha qaranka iyo howlaha gobolka ee lanoo soo doortayna runtii dee way kala duwan yihiin. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inamadan waa inamadii lana wada doortay 5 sano aanu insha allahu tacaala haddaan dee cimri iman aana geeri iman aanu isuranahay, bini'aadankuna way isqabtaan, arrimahaasina way dhacdaa mar iyo 2 iyo 3ba oo la isqabtaa. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inay wanaag iyo calool fiyoobi ay ku dhammaan doonto. Sikiriye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley. Hadal.
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.